labada kooxood ee galmudug iyo hirshabeelle dhalinyarada u ciyaareysa iyo hoggaankooda iyo maamuladoodaba waxaan uga cudur daaranaynaa in maalintii ciyaartu ay dhammaatay inaan joogin oo aan koobkina meesha ku bixinin laakiin sharaf ayay ahayd waanu ku mahadsan yihiin in la ila sugay anigana muxuu ahaay aad iyo aad ayaan duruufo unaa na maqnaysii moogii maalin la maqnaado maalintaas ma ahayn marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha galmudug iyo hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedka lama kala liidan lama kala yarayn lama kala muxuu ahay fiicnayn waa la yaqaanaa waa cayaar waa sports waa tartan qof unbaa soo bixi lahaa marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda sportiga ayaa sidaas ah waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada galmudug in ay koobka qaadeen sidoo kalena dhallinyarada hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay macallimiintooda maamulayaashooda iyo maxaan ku rahaa maamulka dowlad goboleedka galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo kooxaha inta soo dhisay soo diyaariyey xamar u soo diray cayaaraha ay ka qayb galeen cayaari hadday timaado isjiijiid isu istaag isriixriix waa jira taageerayaal maxaan ku rahaa xamaasadaysan oo meel walba maxaan ku rahaa meesha kale taageera ama ka qayliya way jirayaan ama u sacbiya ama ku fooriya ama uxeeyo waxyaabahaasoo dhan dabeecadaha cayaaruhu ay leeyihiin waayo haddii ay local yihiin iyo haddii heer caalami ay yihiinba marka colaadi ma jirin xumaan kale ma jirin sportigana sidiisaba saaxiibtinimo ammaan nabaduu tilmaamo waxaan rabaayoo kale inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo maamulka gobolka banaadir iyo dadweynaha gobolka banaadir ee magaalada muqdisho ku nool sidii ay uga qayb galeen oo ay u soo xaadireen oo ay u daneeyeen oo ay u muujiyeen shucuurta sports jacaylka ah ee gobolka banaadir ay caamka ku tahay waxaa intaasoo dhan ayagana ammaan la mida iyo mid ka sii weyn intaba aan siinayaa ciidamada ammaanka ee gobolka banaadir amniga caasimadda ciidamada ka shaqaynayay ee noocyada ciidamada kala duwan leh dhammaan waxaan leeyahay ayagana hambalyo sida ay amniga u sugeen dulqaadka ay muujiyeen iyadoo dhallinyaro xamaasadaysan oo ciyaaro u wada xamaasadaysan ay ahaayeen waxa amnigooda ay sugayeen oo marar badan dhallinyarada qaarkeed aanay xataa la fahmaynin ujeeddada amniga loo sugayo inay intaasoo kun tobanaan kun dad intaas la eg konton kun lixdan kun ka badan marmarka qaarkood ay isugu yimaadeen isbartiibada ciidanka amnigana ay xaqiijiyeen in aanay khawaarijtiina aanay fursad u heli karin qaswado kalena aanu fursad u heli karin inuu carqaladeeyo dadkaas amnigooda meesha isugu yimiday ama kuwa cayaaraya ha ahaadaan ama kuwa daawasho arrintaas amniga caasimadda ciidamada mas-uulka ka ah waxaan leeyahay hambalyo shaqadii laydinku ogaayay shaqo dheeri ayaad ku darteen waana ku mahadsantihiin walaalayaal cayaaruhu waa waxyaabaha spiritka walaalnimada ilbaxnimada nabadda waxa jirka caafimaadka qaba waxa wanaagsan oo dhan ayay cayaaruhu astaan u yihiin nooc walba soo ma ahayn xigmaddii soo ma ahayn jirki fiyow ayaa caqli fiyow ku jiraa jirka fiyowna dabcan sportska ayuu ka yimaadaa iyo maxaan ku yidhahdaa istababaridii iskasaaska marka qofku markuu cayaartoo yahay ama cayaartooy soo ahaan jiray ama haddaba uu sameeyo maxaan ku yidhahaa exercisyada jirka bini aadamku u baahan yahay caqligiisa iyo xusuustiisa iyo wanaagiisa iyo fikirkiisa toosan oo dhan way hagaagayaan waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan in muhiimad ay siiyaan arrimaha cayaaraha sportska in muhiimad la siiyo maadaama ay muhiimaddaas ay leeyihiin waxaan ka barannay dabcan iskuday kasta iyo dadaal kasta oo la sameeyaa waxbaa laga bartaa cayaarihii socday ee meeshaan isugu waxbaan ka barannay khaladaad dhacayaan ka barannay waxyaabas oo in la joojiyo u baahan oo loo noqonin khaladaadkaas waxaan ka barannay waxyaaba sax ah oo qurux badan oo ay tahay in lagu celceliyo oo lasii weyneeyo oo lasii ballaariyo ay tahay yacni casharo badan ayaa ku jiray waxaan u baahannahay inaan muxuu ahay casharadii
كجري أو دن عن سو حين وزارة سبورتيكا يوم حوا حريركا كبد عقد الصوماليات وحن لها أيجنا همبليو مملكة يسكت بريدكا يهوش وناكسن يجوش ماشى كده عليه سي أم مملان أم عريان يسي قرشها مرهر أقصو سمايان وأيدو لود يارسين وحولبا أي أسو جارسين وحن أيجنا لها هاي همبليو أنت كبعدي وحن ربا وحير إن أنا كنا غضو ظروفها دل كأنه ما أنتوا كسوية دل كأنه ما أنت الحمد لله واسيدا عن شيء جيو كله مركات عقبات كجذب تتبع عقبات هر له الصبح يا تجيسة دل كان مال بوكي مدي ما أنت مش مال وقف عناد مرك تاريخ ذي الصور دافيو بريه يسنديه دنبو أردن دبلو أجو إيو يعني تمران كسنة الصور دافي دبلو أجو هور مرك أسوس مين يي